madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray dhismo cusub ay yeelan doonaan guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa madaxweynaha Soomaaliland uga mahad celiyay hirgelinta dhismahan, isagoo sharaxay marxaladihii uu soo maray dhismahani. Waxaanu yidhi guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen sida tan: mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa saaka daartan quruxda badan leh. Maasha Allah, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka. Talada iyo tusaalaha iyo tusmada aad har iyo habeen baad nala barbar taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabiyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aad noo dhammaystirto ood noo qabiyo tirtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo taariikhba kuu ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa ka markhaati kacay dadaalka ay sameeyeen guddida qandaraasyada qaranku ee uu hormoodka ka yahay guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen, isagoo madaxweynuhu bogaadiyey guddidani una tilmaamay inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan. Ilaahay mid barakala ka dhigo hawsha sa ugu haysaana wareyga uu hayo. Anugu waxaan mahadnaqayaa qoladiina boolka cusub ee labadaas ee dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedahay bini aadmana magacu sami dee waaba xasanaat ifi akhiraba. Dadka shicibka iyo ummaddu aad iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo aan gaarada waa hawshii loo diray hawlaha shukri calawaajib la oran karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baan usii beti idina waa dadaasha dadaalka ina ilaahay ka aqbalay mar hadda ummaddiina ka raalli tahay annagu waa idin mahadnaqayna. Oo haddii hawshii qaranka laydin dhibaa si fiican ugueteen waa idinka mahadnaqayna. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo la jeclayay ka talisa ay goysa. Inta badan ilaahay qur-aanka markuu leeyahay la jihaado wuxuu soo horreysiyaa wajaahdo biamwaalikum wa anfusikum xataa nafta xaqdaama la mariya. Marka haddaad u kala garqaadasa laba dhiig isku haysta waxaa ka dhib badan inaad u garqaada laba lix jeclay isku haysta. Marka dadkii lix jeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen way ku qanaceen oo shacabku aad maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaad halkaa jeexdeen inaad ku haysaa oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inaad wadada marto. Waayo xaqa waayo ayuu ku marmaraa laaluush iyo qaraabakiil iyo hebelay doon. Hadduu cadaalada helo dalku kalsooni wada qaada horna wuu mara. Marka imika dadkii baa amsalka ahaa ee dowladda wax ka doonayay, dowladdu waa shaqaalayaha ugu badan waana qandaraas qaataha ugu badan. Mar hadday dadka raalli idinka yihiin waad ku hambalyeelinaa taariikhi magacna waa ku leedihiin ifi aakhirna waxaad keenaysaan dee xasanaad iyo ajr. Haddaan dhalinyaraa taado inaad guddoomiye noqoto odayaasha wadacirroobay si aa wanaagsanna aw shaqaysa magac iyo maamuus bay kuu tahay. Waana wax ilaha lagu madiyaa nin yaroo shaqaduu bilaabay ilaahay saa maarata ugu hanuuniyey. Odayaasha kula shaqeeya waa arag ana waana mahadnaqay. Qandaraasyada maxaynu ka doonaynaa inaad cadaalada ku haysaan. Anagu waad la shaqaynaa boqolkeeba boqol. Waxaan ku dadaalaynaa inuu dadku saa uu aaminay waa markii horreysay waan maranayaa ee maal walba aan dhageysto kambaniga laga helay inuu yidhaahdo waa ku faraxsanahay cadaalada loo qaado. ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey islamarkaana ku maamuusay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen, kaasi oo ku mataystay horumarka uu ka sameeyey qandaraasyada qaranka ee salka ku haya horumarinta, cadaalad u samaynta iyo kala saaridda shirkadaha Soomaaliland. Axmed Daahir, Nuux Nasabka, Star TV, Hargeysa.